madaxweynuhu sidau sheegay aad baan muxuuahaa shalay iyo xalay iyo saaka intaba aan shirar waaweyn oo muhiima u galay amuurahaasi in uu la mid aha ayaana ka hadalnay. Waxaa de maanta maalin walba waxbaa hortabinta lehe maanta baahiyaha in laga shaqeeyo hortabinta leh ayaan aad iyo aad uga hadalnay, waana aad iyo aad ayaan meel isula dhignay sida dalkan uu hore ugu soco lahaa, hadday tahay dib u xoreyntiisa, hadday tahay dowlad dhisidiisa, hadday tahay khataraha kusoo foolle iyo sida looga hortegi karo ama laisaga caabi karo intaba. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay isaga iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan muxuu ahaa golihiisa xukuumadda intaba waa socda aragnay, waana wada hadalnay aad iyo aad. Dalka Soomaaliya meel dheer ayuu ka yimiday, meel buu marayaa, meelkana wuu u socdaa, rajadiisuna aad iyo aad ayay u fiican tahay. Sida madaxweynuhu tilmaamay, Jubbaland waa meesha maska madaxiisa uu yaallo waaye, oo in shaqo badan oo aad iyo aad u adag laga qabto u baahan. Insha allah hawlahaas haddana way socdaan. Maxaa xoreynta deegaano badan oo Jubbaland ayaa la xoreeyey, kuwo kale hadda socdo. Fatahadii ayaan dhaweytaa hakis badan ayaa keenay oo culeysyo badan iyo wadooyinkii iyo buundooyinkii. Dhulkan sidaad ogtihiin waa dhul aad iyo aad barwaaqo u ah, webiyadu iyo biyomareennadu iyo biyodegeenadu intaba ay ku badan yihiin. Marka insha allahu waa laga soo kabanayaa. Dowladda federaalkana dowladda Jubbaland way garab istaagaysaa sidii looga soo kaba lahaa dhibaatooyinkaas ay geysay, si dadkiina noloshooda ay dib uu sucaadi ugu soo noqoto, la dagaalanka argagixisadana khawaarijtana uu aad iyo aad ugu sii fududaado. Haddii aan la yiraahdo waan kala qayb qaadanaynaa reer Jubbaland. Intaas kadib waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dhowaan waxaan safar ku tegayaa aniga iyo wafdi aan hogaaminayo magaalada Addis Ababa, xarunta midowda Afrika. Meeshaas saddex shir oo aad iyo aad muhiim u ah ayaa ka jira. Shir madaxeedkii ururka midowda Afrika waa ka jiraa oo isugu imaanayaan madaxdii. Waxaa kaloo halkaas ka jiro shir igad ah oo dhinac yaallo oo sideline meeting ana waa ka jiraa oo Addis Ababa, haddii aan la yiraahdo madaxda igad ay gooni ugu shiri doonto. Sidoo kale shir waxaa ka jira isagana East Africa Community, suuqa dhaqaalaha ee bariga Afrika, oo iyadana muxuu ahaa madaxdeedii ay gooni u shireyso. Marka shirarkaasoo dhan muhiim ayay Soomaaliya u yihiin. Waxaan u tegaynaana waa shirarkaas inaan ka qayb galno, iyo dabcan fariinteenna iyo masajkeenna aan wadno inaan gudbinno, oo ah dalka Soomaaliya dal goba oo xor ah, oo maxaan ku yidhahday dowlad leh waaye, lamana firgirgiri karo lamana waxayn karo arinta. Oo waayahan dambe ay Itoobiya ku dhaqaaqaysayna waa weli mowqifkeeda meeshuu naga taagan yahay, waana mowqif oo ay adag tahay si aan uga tanuusulaana aanay u muuqanin dalkeennu in layska soo tadakhulo oo meela laga soo galgalo oo qaar laga goosto. Waxaas waa riyo aanan soconaynin, horer waa u sheegnay, haddana mowqifkeenu mar walba waa meeshaas. Fariintaas ayaan caalamka meel kastoo joogana aan la wadaagayna, horena ula wadaagnay. Laakiin shirarkaas oo Soomaaliya ay xubin ka tahay, waajibna ay ku tahay inay ka qayb gasho, ayaan ka qayb galaynaa. Guulo iyo muxuu ahaa diblomaasiyad xoogla ayaan ka rajaynaynaa. Guud ahaan dalka Soomaaliya waa dee dal muddo dheer dhibaato iyo duruufo adag kusoo jiray, oo hal subax wixii laga baxla arki maayo, laakiin meel fiican ayuu u socdaa. Dowladda federaalka shaqadeeda waa fiican tahay, dowlad goboleedyadu shaqadooda aad iyo aad ayay u fiican tahay. Cilaaqaadka labada heer dowladeed ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka dhexeena aad u wanaagsan yahay, wada shaqayntu waa wanaagsan tahay. Insha allahu tacaala, maadaama intaas aan haysanahay, waxa aan rabnay iyo hadafka aan rabnana si dhib yar ayaan u gaarayna. Hadii aan la yiraa aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.